tartib ballaaran oo ka kooban saddexda gol ee ay ka kooban tahay xukuumadda Soomaaliland oo la hoggaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayna u heliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer indhayneena ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Sool iyagoona dhagax dhigay mashaariic hore loogu marinayay dhismaha xabsiga weyn oo kalena waxay gudoonsiiyeen arii loogu talagalay barnaamijka la afur madaxweynaha kaasoo madaxweynuhu ugu talagalay inay ku afuraan maxaabiista ku xiran xabsigaasi maanta halkan joogna waa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood waxaanala jooga wafdi ballaaran hoggaaminaya gudoomiyaha golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax wasiirka horumarinta biyaha Saleeman Yuusuf Cali Koore xildhibaanada labada gole maamulka gobolka dhammaantood waan salaamaynaa kulli indhihiina waxaad ku soo aragteen xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood oo ilaa gobolka Buuhoodle ilaa gobolka Xaysimo xabsi dhexe waa xaaladdiis waa soo aragteen aad iyo aadna idinka iyo madaxweynahaba idinka mahadnaq celinaynaa dhagax dhigan maanta jeelka lagu sameynayo waa mil guula oo soo hoyatay guud ahaan bulshada saddexda gobol iyo degmada Lascaanood waxaan halkan u taaganahay maanta ay bishu tahay 17 oo ah maalin khamiis ah in la bilaabo oo la dhiso ballaarintii xabsiga dhagax dhig maaha waa dhismihii ballaarinta xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood kulli wixii faahfaahin waxaan uga bixi doonaa waxa weeye sida ay wasiirkeedii sheegay gudoomiyuhu waxaan u nimi waxa weeye wixii mashaariic ee aanu sidnana inaanu bilowno maaha dhagaxaanu dhiganno waxa weeye hawshii baa la bilaabaya baahida ugu weyna waxay ahayd xabsigan oo ciriiri ah oo la yiraaho barkii cid beel lagu xidhay la waayo ama burca loo qaaday ama madheeraha loo qaaday in maxaabiistu Lascaanood ay jeelkooda joogaan inay jeel noqon meel dadka wax lagu baro inay noqoto waxaan ku dadaalanaa meesha magaalada dhexdeedi weeye in laga raro oo meel weyn oo ay kubadda ku cayaaraan oo ku jibcsan karaan oo wax lagu baro in loo dhiso laakiin hadda waqtigan xukuumadu waa cusub tahay kaba gaadho laakiin barnaamijka weyn waxa weeye in meel banaanka magaalada looga saaro oo meel ay ku nastaan oo kubadda ku cayaaraan oo wax lagu baro in la dhiso waayo waxaan doonaynaa dadka la xidhaa sidii waagii hore iyagoo farsamo yaqaan oo shaqaysan kara inay ka soo baxaan laakiin maaha meel cadibaad loo sameeyey marka waxaanu garanay baahida ugu horeysa in laga bilaabo xabsiga waxa kaloo hadda halka jooga madaxweynuhu la afur madaxweynaha ama qaranka waxaa la keenay xoolaha la keenay in maxaabiista lagu afuriyo loo qalo halkan weera gudoomiye waana jooga kuwa gaariga qaar saaran yihiin dhinaca kale waftigan uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sool kulankaasoo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagabobay waxa saxaafadda uga warbixiyey kulankaasi iyo ujeedooyinkii lagaga wada hadlayey xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland bismillaahi raxmaan raxiim saaka waxaan halkan ugu nimid laba howlood oo ka mid ah howlihii aan u soconay inaannu kala kulanno ciddii hawshaas mas-uuliyaddeeda lahayd kow arrinta koowaad waxay ahayd nabadgelyada waxaanu la kulannay guddidii nabadgelyada ee gobolkani lahaa waxaanu ka dhagaysanay warbixin la xidhiidha howlaha gobolka jira ee xagga ammaanka annaguna waxaan uga warramay wixii ama wax qabada ama wax la yidhaahdo tala ah ama wax la yidhaahdo wixii aanu gobolkan u sidnay waanu uga warranay si fiican baan isugu afkaranay warbixintoodiina waanu dhagaysanay baahiyahoodiina waa nooga warrameen arrinta labaad waxaanu la kulanay sidoweeyaasha heedaha gobolkan jooga iyaguna waxa weeyaan waxay nooga warrameen baahiyaha jira iyo mushkiladda gobolka taagan waxaanu annaguna u gudbinay wixii laga rabo ee waajib ku yahay hadda inaan wax ka qabanno waftigan hadda gudoomiyuhu wataa waxa weeyaan waa wafdi 12 xubnood ka kooban mandate buuxa madaxweynaha ka sita wixii baahi ee la qabanaya wax ka qabanaya wixii caqabad ah ee jira ee gobolkan ama nabadgelyada iska socon weyday ama horumarka iska socon waayey wax ka qabanaya Mawlid Cali Star TV Lascaanood.